بسم الله الحمد لله وبه نستعين على امور الدنيا وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. واحنا جوجا مقاله برصالح انا لله وانا اليه راجعون انا لله وانا اليه راجعون انا لله وانا اليه راجعون. هل كان waxaa ka dhacay geeri foolxun oo lagu dilay wiilii aabihiis wiilka odaga waxaa loo oran jiray aaqil caan abdii hodan ahmed haashi wiilka uu dhalayna waxaa loo oran jiray ahmed abdii hodan odagu 65 jir buu ahaa sida laga sheegay wiilkuna 18 jir buu ahaa waxaan ka xumahay geeridaas ku timid walaalahay waxaa dishay gacan ka xaq daran waxaan uga tacsiinayaa ehelkii ay ka baxeen iyo guud ahaan ummadda gobolka mudug gaar ahaan qoyskii ay sida gaarka uga baxeen nimankaasi waxay joogeen meel baadiya xoolo dhaqatay ahaayeen geel bay ku haysteen xeradii geela loogu tagay waa laga soo afduubay jidka lagu soo dilay iyagoo meyd ahaa waxa la soo geliyay degmada Bursaalax degmada Bursaalax baana la keenay waxaan cadeynaynaa nimankaasi in aan gudaha Soomaaliya lagu dilin Itoobiya lagu soo dilay waayo dilay ku roon yahay meeshii la keenay calaamadaha ka muuqda way fara badan yihiin markii baaritaan lagu sameeyey kartoomadii dhiigga baabuurka loogu soo dhigayna waa barkan yihiin oo waa dhiiggii baa ku yaala oo meesha lagu daadiyey nimankii baabuurta ka dhigtay ka dajiyeen meesha ku falxasheen laba nin oo meyd ah baa sidaa meel loo dhigay meel aysan ku rafanin dhiig ku daadanin wali aan calaamadahaasi waa muuqdaan anigu waa dul tagay marka waxaan cadeynaynaa nimankaasi halkaa inay ku dhinteen gacanka xaq daran baana dishay niman ardaaliin ah dilay wax qabiil ku tashaday may ahayn annaguna dowlad ahaan waxaanu ka tacsiyeynaynaa shalayna markii aanu meesha nimid waa ka tacsiyeynay oo ehelkii oo meesha jooga oo meydkii yaalla maamulka gobolka oo isku duuban baa ka tacsiyeeyey haddana waa ka tacsiyeynaynaa waxaanu Bursaalax u joognaa inaan ardaaliintaa soo qabanno gacan bira ku qabanno hadda ka hor dhacdooyinkii ka dhacay meeshaan dadka intay dadka laayaan baan la qaban jirinin 8 sano soo socotaa dadka lama qaban jirinin laakiin annagu hadda waxaan nimid dadka inaan qabanno dhibkaa geystay meesha ay galaan ugu harimayno ehelkii dhibtaan ay soo gaartayna waxaanu leenahay inta hawshaan annagu aan ku jirro waxaan idinku codsanaynaa in annaga aad naga warsugtaan oo aad naga wardhowrtaan annaguna tallaabo adag baanu ka qaadaynaa insha allahu tacaala dadkii falkaa geysteena ka harimayno dadka nabadgelyo xumada ka shaqeynaya oo fidnada ka shaqeynaya oo dadka isku dhufasiidkiisa ka shaqeynaya oo argagixisada la shaqeynaya oo kooxaha jirka dadka isku dhufan la shaqeynaya waxaanu aragnaa dad inay soo abaabuleen oo dad ka dambeeyaan waxaanu aragnaa annagu maamul ahaan tallaabada ku habboon baanu ka qaadaynaa.